حسبك معارض كي ودني يا ديق يقول تلاقى لنا بارها بحسن كتير قبل هذا بري الشمال لين وحاي كوري جين جودي أبارها سيدو وركني مقالة برعون نوغس ودري وريه هنا ناصر كايت يدو بريه يوغو دميسي أبارا باني كتير قارك من ديقا مدى قبل كتك دير أي وحاي سوط ريا تاكولو دادك محسيني تاهي كيسانيا لتعالي دا آفضة درن اي أبارا تسوغر سيداد يدو يو أي ماانت حسبك معارض كي أو داني وحاي سوغر سيداد دي أغو بنين اي لوغو يبو هو برشد الله دباتي سن آفضة كردو فتي ديقا مدى ودا تاكولو دن أوكا كومنين بقول بو يدو أو بي أح لباكون أوكيش يولا عقدن رواتن كون أو دولار كم مريكن كاها يا أغو هرين وحا كاسي كاضي وشرح تحتين ما يحس بقاسي إسلام كان أهل قدوميها أقل كوكيلة الصومالي لان عبد الرحمن محمد عبد الله عيرا يسوق الشيء إن حس بقو تاني وكتم قضية حالة الضرر يسوق فوست أرتي قبل ضبريق الصومالي لان سيد أوكلا قدوميها قبل كتب دين محمد إبراهيم آن القبيات ترى يسوق وكيل وقا ها قدوم كديق دين قد أبارها قبل كتب دير أيام ذيك يسوق مهل علي حس بقو تاني سيد خوفنا أي وقل قاتي تاكل أنت تتكلم باتيسان سوغرنا هاي واركيسان حرمتي قبل كا قبلير oo ilaa tagay yihiin gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha gobolka ee gaabaraha waxa halkan jooga oo kale hoggaamiyihii hoggaankii xisbiga waxaanu halka u nimay oo gobolka u nimay inaan xogal u noqono xaaladda baan ee abaaraha oo aanu doonayno dareenka inaan shacabkayaga la qaybsano wixii taakula ee tamar xisbiga leeyahay oo kale ujeedada aan halkan u nimay waxa weeyaan xaaladda baan ee abaarta ee ka taagan gobolada bari gaar ahaan gobolka togdheer gobolka sanaag iyo gobolka soo bihan waxaanu go'aansanay inaan xogaalna u noqono wixii taakule xisbiga taageerayaashiisu soo ururiyeen aanu ku wareejino guddiga qaran ee abaaraha iyo guddiyada gobollada ka dhisan markii aanu la xidhiidhnay aanu wareysanay guddiga gobolka si wanaagsan bay noogu warrameeniya bara saabkuba waxaan kaloo la xidhiidhnay guddigii heer qaran ee abaaraha jamhuuriyadda somaliland guddigii abaaruhu waxay soo wakiisheen bara saabka gobolka togdheer oo reer bara u bixiyeen qabiyo tire oo annaguna magacaa ku buurinaynaa waa la qaadanay deeq yaraanu sidnay waxaanu jecel lahay inaanu ku wareejino bara saabka deeqda waxaan ugu talagalnay saddex gobol oo ah gobolka togdheer gobolka sanaag iyo gobolka sool xisbi mucaarida baanu nahay oo kale waxaan isleenahay xukuumadda la tartami kari maysaan waasan kulmi waxaan u bixiyo dee dowladdu ka soo qaaday annaga taageerayaashaa soo ururiyey lacagtaas waanu mahadnaqaynaa dhammaantood deeqdaanu halkan maanta ku wareejinayna waxa weeye 2,000 oo kiish oo raashina iyo 100 booyadood oo biya raashinka rasiidkii lagu qaadayay waxaan jecelay inuu iga gudoomo bara saabka gobolka togdheer waxaa kaloo biyahan ugu talagalnay $20,000 oo kaash ah $20,000 kaashkeena waxaan jecelahay inuu iga gudoomo iyadoo aan ugu talagalnay kaalmadaas saddexda gobol bilow waa tii ugu horreysay tii gobolkana waa la wareejinayaa gudoomiyaha gobolka wareejin doona berito insha allahu tacaala ta dibadda wixii ka yimaadana waa la wareejinayaa insha allahu tacaala guddiga heer qaran baa lagu wareejinayaa wixii kale soo kordhana insha allahu tacaala waa u taaganahay oo gurmadkeeda iyo ka qaybgalkeeda waa u taaganahay waxaan sidoo kale sheegaynaa waxaanu u baxaynaa safar baan ku soo mari doonaa meelo saambula dalka oo dhan iminka ma wada mari karo laakiinse meelo saambula meelaha dhibaatadu ka jirta baanu soo mari doonaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ilaahay roob inoo keeno baba waxaan si mug iyo milgale usoo dhoweynaynaa xisbiga wadani guddoomiyaha baarlamaanku hormoodkaya iyo guddoomiyaha xisbiga waxaanu leenahay aad iyo aad usoo dhowaada waxaan kusoo dhoweynaynaa dareenka ay nala qaybsadeen ma aha lacagtu aniga maanta lacagtu dareen badan ii samayn mayso in lacag laysa siiyo lacaawiyo laakiin waxaa dareen inoo samaynaya in xisbiga mucaaridka ahaa wadani oo guddoomiyahoodi iyo hoggaankoodii wada socdaan inay maanta yidhahdaan waan idin la qaybsanaynaa xanuunka ka jira gobollada bari ee ah abaarta ilaahayna waxaanu ka barinay ilaahay naga soo qoro ilaahay waxaanu weydiisanaynaa ramad roob khayr qaba ayaanu ilaahay weydiisanaynaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid deg degan sidaynu horeba uga baranay nagu gaadhsiiyo nasir cabdillaahi guuleed nasir kay tv ga caalamiga ee soomaali kaybad burco